الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدين والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحان معلومات كل سفر وضبحنا مقالة مقدشو وضبحنا كغا قيب جلينا وضع تشييدي لغاية لمستقبل في صوماليا لما كن يلحية طبانكا وعن ما أنت أي جمعاتها كسور نقولنا waxaan maray wada tashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayay lana sugayay waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogashaasi waxay ay dhashay waxaan rabaa inaan u cadeeyo dadka arrintan process dheer oo danta Soomaaliya lagaga hadlayay bay ahayd annaga haddaan reer Jubbaland waxaanu qabanay gogol Soomaaliyeed Soomaali ay isugu timid ay ku tashanaysay madaxda Soomaaliyeed ay kaga wada hadlaysay wajiga uu yeelanayo baarlamaanka soo socda iyo mustaqbalka election ka dhacaya bisha August soo socota 2016 kan ku jiro nooca ay noqon doonto dawladda iyo baarlamaanka la soo xuli doono waxaan oran karaa waan ku guul dareysanay hogaamiyayaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaaraan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo qofku inuu sheegto inuu fail garoobay oo arrintaas ay nasiib darro Soomaaliya u ahayd ceeb ma aha arrintaas waxaan leeyahay waan ku fail garownay way noo suurtoobi weyday ase hogaamiyayaal Soomaaliyeed inaan meel saaro oo aan meel dhigno oo waxay dadku naga sugayeen aanu nidhaahna waxaasaanu ku soo heshiinay waxaana keenayay oo sababtu ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayay qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayay wax deegaankiisa ay u soo direen wax dadku ka turjumayay ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hogaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda waxaa lumaya hogaamintii taas markaa mayna noo saamixin inaan ku heshiino shayga asalka ahaa iyadoona waxba ku heshiinin baanu ku kala tagnay waxay ahayd fursad Soomaaliyeed Soomaali ay ku wada hadlaysay Soomaali keligeed ay ahayd aan cidi ku dhex jirin laakiin saan idin sheegay macaalasaf shadiid maanaan ku guulaysanin waanu ku fail garownay annagoo waxba ku heshiinin baanu ka tagnay sidaasa waxaa la isugu yeedhay Muqdisho iyadoo ay noo yeedheen international community-ga oo arrimaha Soomaaliya aad ogtiin dee inay dhan walba ka taageeraan iyagu ay gacanta inta badan kula jiraan aanu bixiyo beesha lixaad oo kale inay yihiin oo 4.5 haddii la iska buuxiyo iyaguna talixaad oo kale ay noqon karaan inay noo yeedheen oo la yidhaahdo haye Soomaali ka warbixiya taladiina sheega annaga reer Jubbaland baan matalaynay arrintan dadka loo bandhigay waa la weydiiyey waxaa lagu qabtay Garbaharey Doobley iyo Kismaayo reer Jubbaland waxay ku codeeyeen oo ay doorteen aqalka hoosana in lagu soo dhiso district degmo aqalka korona in lagu dhiso gobol sidaas waxa ay geeyeen laakiin de qof waliba waxa uu doonayo inuu helo ma haysan hayn shardi qof waliba wuxuu doonayo inuu markaan halkan joognay waan isku daynay inaan compromise samayno tanaasulaad badan samayno Soomaali isu tanaasusho laakiin ma aysan noqonin sidii xaqaan la doonayo ma doonayo hadda markaa inaan hogaamiye hebel saas uu ahaa kani boqor buu ahaa intanadana nin waliba markuu meesha joogo waxa weeyaan qolaa ka dambayso oo haddaan geesi mowqifkii la soo faray ku adag haantay dhinaca haysta hero aan loo aragday waxa weeye ninka hadhow xagee ku noqonaya nin waliba isla riijintu inaan fail garoona arrinta sababteeda war ma yaala waan tagnay waan la wada hadlay international community waxaa la yidhi Soomaali hogaamiyaasheedii baa tihiin waxbaa la idinka sugayey 3 bilood baa la idin sugayey caalamka oo dhan baa idin sugayey maxaad haysaan anu bisaraaxa waxaan u sheegay inaanu fail garownay aan waxba haynin dadku waxayna moodayaan aanaan ahayn ceeb miyay tahay arrintaas
inaan idhaahdo waan faylgaroonay oo dadku waxayna moodayeen ma nihin ceeb maaha intaasaan sheegnay kabacdi waxaa la yidhi waa laydiin talinaya waxay noqotay dowladda federaalka in la yidhi go-aan keena international communityguna waxaan qaadanaynaa go-aanka ay dowladda federaalka gaadho prime ministerkii yaa noo yimid madaxweynaha iyo option bay keeneen optionkaasi nooma cuntamayn waxaan idhi optionkaasi maya nooma cuntamo kii lanoo soo dhiibay maaha ani qoladan ka imid ma ogola waxaasay rabtay oo waaye intaasoo gobol oo jiriya intaasoo state mid walba haddii la yidhahdo wixii loo soo dhiibay baa la qaadanayaa wax intee leg baa ka imanaya waxay noqotay natiijadii ugu dambeysay inuu prime ministerku soo fadhiisto iyo madaxweynaha iyo oo yidhaahdaan annagu dowladda federaalka waxaanu qaadanay sidaa iyo sidaa iyo sidaas ma aha waxaan soo jeedinay ma aha waxaan ka hadlaynaa international community ama beesha lixaadna waxay tidhi kaasaanu taageeraynaa isagaan raacaynaa mar haddaad idinku feelgaroodeen dadku hadday raadinayeen qolo waliba inay 100% waxay doonaysa ay soo hesho cid helaysaa ma jirto kolley anigu Jubbaland baan ku soo noqday labadii position ee wadanay midkoodna ma aanan ku guuleysan tii gobolkana ma aanan helin tii degmadana ma aanan helin waxa la noo yeedhiyeen haddaan anagu tala keeni weynay waxaa la noo sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelayo dowladda federaalka iyo international community-ga oo gacanta ku hayo oo ku raacay su'aasha taalla waxa weeye fulinteeda iyagaa iman doona dowladda federaalka ahayd iyo international community way imanayaan deegaan walba way tagayaan sida loo fulinayo iyo say u fulayso iyagaa ka hadli doona iyagaa cid wax qabta qancin doonta laakiin annagu war wixii aad noo dirteenna sidaasaan waan ku feelgaroonay inaanu idiin keenno Soomaali baanan raadinaynaa in xal loo gaadho wixii la soo qaadi weyna de waa lanoo sheego waxaa la yidhi go-aanka dowladda sharciga ee federaalka iyo beesha lixaad ama international community-ga leh sidaasaa la idiin sheegay qaata fad ama ha fadin haddaan idhaahdo baan maanta boqortooyo kale iska dhigo oo idhaahdo waxbaan idiin soo qaaday guul baan soo dhaliyey waan soo diiday tagaan idhi kacaan idhi waxaasoo dhan anu meeshay tegayaan ma garanayo taas waa shayga dhabtaa ninkii wax kale sheegi iyo kaan sheegayninba dadka reer Jubbaland hadday wax qabaan markay u yimaadaan international community-ga iyo dowladda federaalka ha u sheegeen waxay qabaan kuwa koonfur galbeedka ha u sheegeen kuwa galmudugta ha u sheegeen kuwa Puntland-ka ha u sheegeen qolada meel kale sheegaysa ha loo sheego cid walba ha loo sheego laakiin anagu waxaan qabnay waan ku heshiin weynay wixii la noo yeedhiyeen waxaan idhi dawaan noqonaynaa qolqolyaha naga dambeeyay idinkuna kaale wax u sheega waxa la idiin sheegay marka waxay la tahay arintaasi waa inuu warcad yaanu malaynaya waxba xanta iyo la soo qaatay iyo xagga la yeelo iyo waxay u kalifayeen inaan qirta inaan feelgarooneen cidiguma khasbayso waan sheegayaa inaan ku heshiin weynay reer Jubbaland iyo reer Kismaayo waxay sugayeen in lagu soo noqdo heshiis halkan lagu saxeexo aniga lafteedaan diyaar u ahay sababtoo kii aan Soomaalinimo iyo gogosha aan u dhignay hadii lagu heshiin waayo mid kale oo dowladda federaalka iyo international iyo isu soo yeedhiyay in halkan lagu saxeexo colayskeeda xageen gelin ma ila qumana taas marka waan waxba hadda wax la isu saxeexayay waxaan laga rabo midna ma jiro waa la soo yeedhiyay waa la isu sheegaya waa la qaadanaya dadku midda ha qaateen wixii laga jawaabayo iyo waxa la oranayo marka la idiin keena ka hadla haddii ay ahayd markii hore inaan dadka waxba la weydiinin go'aanka la soo gudbiyo la jeediyo la yiraahdo maamulka ka wada hadleen maamuladu waxaan sidaa culayska maanta dhacay muusan dhacay laakiin waxa maanta keenay waxa weey dadkii cod la weydiiyay qolole waxay istii wallahi hadii kiina laga tago idinka la idiin sayaa marka isla riijinta iyo khilaafku waxaan sileeyahay asalkii waa taa markaan ka gudbo arinta ciidamada baxaya waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xagga u baxday bulugud baa laga baxay xagga laga baxay diyaar garow baa jira hawlgal loo diyaar garoobayo taa macnaheedu waxa weeyaan in la isfudaydiyo dhufaysadii badnaa sanadaha lagu jiray laga baxo hubka wixii culus aan loo baahnayn in furimo la geeyo dib loo soo celiyo ciidan hawlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynayo qaadaya barnaamijkaas la bilaabaya waqtiga ugu dhaqsaha badan taasaa keentay marka in ciidamada iyo culayska iyo waxa meelaha yaalay faraha badnaa la geeyo in la soo baneeyo badhaadhana waa laga soo hawlgeliyo iyadii ku dhaawaa la isku xiriyo buulaxaaji tana buundooyinka la qabanaya inay hadal noqotay in kalena waqti dhow aan isweydiin doona aad baad u mahadsantihiin dadkana waxaan leeyahay
Soomaaliya mas'uuliyiinta aan anigu koow ka ahayna waxaa la rabaa inay dadkeedu isu tanaasulaan Soomaalinimada la ilaaliyo waxaan ku fashilanay aan qiranno waxaan qaban weyna aan sheegno ummadana yeelana jujuubino baasha haddaan hadda odhan waayo kac weeye kan waxba kama jiraan tan waxba kama jiraan haddaad ugu kacdaan kaalay booska dad soo yeesha mid kale oo feelgarooweyna keensadad mahadsanti.